تلفزيون كعالم جاي بولش تي في أيام ما أنت واحد وبوقتي حرونتا دقن علنتا يالساعد وكتها لما قلدا مقدشو حنا حرونتا سمر كانوا بوخنا الكاسي أنا كلو كلو نيجودومية حرونتا سي محمد ساعد ونوجور بحية حرونتا يسيدو كلا وحيابها يقبضته ومدة سوماليات هل كان وحرونتا دقن علنتا الساعد إن حرونتا وحنا وطلع لنا دمان بولش دا سوماليات يو دمان مسلمين تمرك سيتشوكان in lagu saacideeyo oo magaranaysa waxa weeye lagu gargaaro saasan ku talagalnay xaruntan waxay wax u qabataa xaqabadka waxa kamida waa kala duwan yahay hadaan ku bilaabo macnahi qaybta koobaad xaruntan waa goob waxbarasho waxaan lagu bartaa xifdiga quraan kariimka tafsiirka ahadiis rasuul sallallahu alayhi wasallam fiqiga iyo siyaasa rasuul sallallahu alayhi wasallam yaad kaarta lagu duceysto ee rasuul sallallahu alayhi wasallam baa lagu bartaan taas waa qaybta koobaad qaybta labaad waxa magaranaysa lagu bartaa tarbiyada islaamka sida xuquuqda waalidka xuquuqda dariska xuquuqda muslimiinta iyo dhamaan cibaadada rabbi oo aasaasiga ah sidoo kale xaruntan waxa diyaar ku ah shaqaale u tababaran sida macallimiin iyo waardiyaal iyo murabiyeen khibrad u leh qofka macallim garansa la tacaamulkiisa iyo qofka dhaqaalinta khibrad u leh sida kale taxaruntan waxa diyaar ku ah oo dadkii bulshada ay u diyaarisay garanaysa adeega nolosha handuu yahay qofkii macallim wax ku noolaan lahaa meeshu seexan lahaa iyo dhamaan garansa qofka nadaafadiisa guud in laga shaqeysiiyo oo qofkii garansa waxa nadaafadi guud loo qabto marka dhamaan adeegyada aasaasiga xaruntan waa diyaarisay waxaan rajaynaa muslimiinta meel kasta joogan inay magaranaysa ay ka faa'iideysadaan oo yimaadaan rajaynaa insha Allah horta marka koobaad halka xad ka faa'iideysanaya xarunta horta waxa waa laa qaybood qayb rag ah iyo qayb dumar ah dadkii noo yimaadaan waxa soo jiraan laba qaybood qayb qurbaha naga timaado oo macnaheedu qurbaha ka yimaada oo dadkii macnaheedu qurbaha ka yimaada ah iyo qayb magaranaysa dadkii dalka joogay ama magaalada joogna Muqdisho ha joogen ama gobolada ka yimaadeen qayb garans waxa weyn dalka joogta bis ugu jiraan markay bulshada meel kasta ay joogto waan u xiran yihiin haday dad joogan haday gudaha joogan waan u xiran yihiin waana yimaadaan waxa ku jiraan waxa jira dad farabadan oo loo keenay oo waxa weyn garanaysa quraanka bartay xadiista bartay fiqiga bartay tarbiyada islaamka wax ka fahmay ba jira waxa kale oo jira dad garanaysa waxa weeye anagu waan qabanno dadka daraagiska ku halaabay ama sida balwado kale to dadka ku halaaba dadka noocaas ah waxa weeye garanaysa waan qabanna adiga badan ma u diyaarinay sida quraan qofkiin la quraan saaro qofkiin garanaysa waxa weeye in lagu cadiyo qofkiin maskaxiyan aan loo dhiso qofkii asagoo macallin garanaysa waxa weeye aan in la joojubin ama cadaas gudahan la saarin qofkii oo macallin garanaysa naxmad iyo naxariis la dareensiyo qofkii maskaxiyan in loo wajaho dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel ay joogan in garanaysa waxa weeye la saacideeyo la isku saacideeyo garanaysa ku dhaqanka diinta islaamka waxa kale oo garanaysa dadka muslimiinta ugu bishaareynaya oo rabaa in garanaysa meesha ka faa'iideysto inay xarunteenaan dhaqaalinta ee al-saacid ay yimaadaan oo garanaysa waxa weeye culumta ka socota ay ka faa'iideysadaan sida garanaysa dhaqaalinta qofka oo qofka daraaskii garanaysa waxa weeye laga dhaqanacilinayo sida barashada quraanka kariimka barashada macnahi xifdiga quraanka barashada tafsiirka barashada xadiista barashada fiqiga iyo barashada sayyid rasuul sallallahu alayhi wasallam si aadna quraan sheegay in garanaysa ay ummad ka faa'iideysadaan baan ugu baaqayaa abdigan bushaawi television ka bulsho muqdisho